wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumi Saade oo hadda soo gaaray magaalada Ciirgaab ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa markuu soo gaaray magaalada Ciirgaab waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu qabinayo mashiinada beeraha waraabiya isla markaana ay qaybinayso hay'ad ka socotay waddanka Turkiga oo lagu magacaabo TIKA oo garayba munaasabadii lagu qaybinayo mashiinada waxa ka hadlay maayirka magaalada Ciirgaab gudoomiyaha gobolka Sanaaga sidoo waxa wasaaradda beeraha ee gobolka iyo dadweyne kale oo tiro badan waxaan leenahay sir wasiir oo maasan tahay waxaanu aad ugu sii mahadmaqaynaa dowladda Turkiga ee maanta dowladda Islaamka ee jira ugu khayr badan uguna wanaagsan aanu kalsooni badan ku qabno waxaan leenahay Ilaahay ha raajiyo hana barakey baan leenahay cadow badanna way leedahay cadowga Ilaahay ka qabtan leenahay waxaan kaloo leenahay Turkiga dowlad hay'adda wax badan baa walaalaha ay koonfur siiseen oo aad juhdi badan baa saarteen dhibaatana way qabeen iyo dagaal iyo rabshado imikase way ladan yihiin ugu horeeda u sheego imika jaaniska dambe waxaanu filaynaa in badan baa juhdi badan geliseen koonfur waana walaalaha ay ku maadsan tihiin wax badan baa tarteen laakiin jaaniska imika waqooyiga dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland baa leh waxaanu rajaynaynaa inaad naga qabasho nagagana wargeyso lixdan kaa mashiin tijaabay inagu yihiin sida aynu uga faa'iidaysano baa la eegayaa haddii lixdan kaa mashiin ay hirgalaan oo la arko wax soo saarkooda uu inaga muuqdo wasaaraduna way ku dhiiranaysaa dowladdu iyadoo wasaaradda hoggaaminayso way ku dhiiranaysaa horumarinta waxyaabaha kale ku xigan inaan sameyn maxaan ku raalay inoo keeno innaga marka gidaar walba jiiri doona inagoo maamulkeena waxaan oran isku xiran laakiin tijaaba la inoogu dhiibay balse aynu uga faa'iidaysano wax soo saarkeeda inaga la inaga arko oo loo diyaar galoobo ayaynu rabnaa waynu guddoonay waxaan aad iyo aad labaad ugu mahadcelinaynaa dowladda Turkiga oo TIKA Association ee hay'addaasi oo tan hadda qalabka ay wasaaradda iyo isla kaashanayna wax badan fudaydisay soo gudbisay wasiirka isaga inooga inooga warrami doona kulli rafaadada la isla soo maray lixdan kaa mashiin markaynu berito aan tusno iyada wada gareyna wixii lagaga shaqeeyay hal hal daagna ha noqotee markaasaynu inta kale culays ku saarayna iyagana waxaan leenahay noo soo kordhiso oo soo gaadhsiiso gobolkii Sanaag Ciirgaab tarki waxaan leenahay waa idinka gudoonay waxaan halka markaa maanta ka muuqda wasiirka beeraha oo maanta ay nasiib inoo noqotay isaga oo inala jooga oo muddo badan ku dadaalay qalabka halkaa yaal oo ay ka faa'iideysan doonaan beeraleyda Ciirgaab qaybo ka mid ah qalabkaasoo isugu jira mishiinada aa aragtaan oo ah kuwa ay beeruhu ku cabbaan hadday tahay beeraha ee dhulka ee muxuu ahaa ito ceelasha la yiraahdo shallow well-ka oo tuubada lagu ridi doono iyo hadday yihiin kuwa irrigation-ka ah ee biyaha caadiga isaga soconaya intaba waa kaga faa'iideysan doonaan beeraleyda halkan maanta lagu siinayo qaybtaasi hawshaasoo iminka naga maqnayd muddo laba sannadood oo ku dhow baanu qoray hay'ad baana hawsha ka qayb gashay Turkish ah wasiir aad baad ugu mahadsan tahay wixii soo socda oo cagafyadii iyo birdowsharadii iyo qalabkii beeraha waxyaalaha soo socdana waa sugaynaa wasiir adigaa ka warbixin doona wixii inta noo raaca ciddii keentay iyo wasiirka maanta wadaba waa uga mahadnaqayna waxaanu leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro wasiir horteed kolley un waxaanu lahayn xaggaa unbay laga shaqeynayay xaggaa baa laga shaqeynayay haddii uun xagga iyaga lasoo eegay waa alxamdulilah waa alxamdulilah inaad xagga iyaga doorkan dhankiisa waxaa munaasabadaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay'adda TIKA isagoo sheegay in ay ka bixi doonaan baahidii ay u qabeen bulshada beeraleyda ahi maadaama la soo gaarsiiyo mashiinadani la söylemeden geçemeyeceğim bu su motoru dağıtımında en büyük emeği geçen bir yıldan beri de uğraşan Sayın Bakanımızdır. Teşekkür ediyorum huzurunuza özellikle. Ugu dambeyntiina waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumi Saade
isagoo wasiirku dul istaagay muhiimadda mishiinadani u leeyihiin beeralayda magaalada Cerrigabo. Maanta ay tahay sharaf inaan maanta halkan isa soo taagno annagoo ka turjumayna baahiyihii deegaanka ama gobolka Sanaa qayb ka mid a ee dhinaca beeralayda, iyadoo mahadnaqa ugu horreeya aan siinayo hay-adda TICO ee Turkiga ah ee ilhaam inagala jooga iminka, oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan dabadeed maanta aynu guul ku joogno inaynu halkan keenno 60 ijiin iyo tuumbooyinkoogii oo dhammaystiran, taasoo caawin doonta ilaa 60 beerood oo laga yaaba in qoysaska ku noolna aada u tiro badnaan doonaan.